deegaanka garabiisay ka tirsan gobolka Muroodice dhacana koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa waxaa deeq xoolo geela oo ay tiradoodu dhantahay 300 oo neef oo geela lagu gudoonsiiyay xisbiga xaakimka talada dalka hayay kulmiye oo xisbigaasi kaga qayb gali doono ololaha khayriga ee lagu caawin doono isbitaalada jeelasha ciidamada iyo waliba dadka danyarta ee ku nool Soomaaliland iyadoo uu deeqdaasi ugu gudoomay xisbiga talada dalka hayay kulmiye xildhibaan Xasan Xuseen Shide oo ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye waxana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudidi inta muddada ka soo shaqeynayay deeqdan lagu wareejiyay xisbiga kulmiye waxayna yidhaahdeen halkaan wax weeyaan halkaan waxaanu ku wareejinaynaa geela aanu soo ururay deegaanka Muuse Biixi uu ka soo jeedo ayaanu ka soo ururay ku wareejinaynaa xildhibaanka 300 gud geela uu sheegay atriis aad maqlaysaan waxaanu gudoonsi oo ka soo jeeda deegaanka uu ka dhashay musharax Muuse Biixi Cabdi waxaan ku wareejinaynaa xildhibaan Xuseen Xasan Shide Muuse Biixi Cabdi deegaanka uu ka soo jeeda anako ah geel 300 ah oo nu deegaanka ayaa ka soo qaadnay ku taageerayno kulmiye ayaanu halkaas in laga gudoomaya geel 300 ah ugu dambeyntiina waxaa deeqdan lagu wareejiyay xisbiga xaakimka talada dalka hayay kulmiye ka mahad celiyay xildhibaan Xasan Xuseen Shide oo isagu deeqdan uu gudoomay xisbiga xaakimka talada dalka hayay kulmiye waxaanu yiri imika halkan sababtay isku nimid maanta waxa weeyaan geela aad arkisaan ee halkan jooga oo uu soo ururiyay deegaanka ballaaran ee uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi uu ka soo jeedo oo ku tabarucay oo ugu tabarucay xisbiga kulmiye ayaynu iskugu nimid waxay farxad labaada inaan geelan 300 ka gudoomay odayaashii ka soo hawlgalay ee soo ururiyay ee ugu wareejinayay waxaan ka gudoomay 300 ee halaad baad iyo aadnoodu mahadsantihiin sidaasaan ka gudoomay ilaahayna haydii ka jasaay siiyo halkii ugu haboon ee ugu wanaagsanaan marino ayaa anaga iyo guddidayadana xil naga saaran yahay insha Allahu ta'ala aad iyo aad ugu mahadsanayn kuwii soo wadeena ka gudoomin iyo kuwa noo keenayba dhammaan mahadnaq baan u gaarsiinay aniga ka wakiila gudoomiyaha xisbiga musharaxa jagada madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi aan afkiisa ku hadlay ayaan aad ugu mahadnaqayaa aan gudoomiye afka guddida baan ku hadlayaa waxriin Maxamed Kowsar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.